munaasabad ballaaran oo loo qabtay ururo dhalinyaro oo ka mid ah ururada ka jira gobolka Sool kuwaas oo ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sool iyo xogayaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirsaa Khaliif munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah ay u soo camireen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani kuwaas oo sheegay inay codkooda iyo cududdoodaba la garab istaagi doonaan xisbiga isbeddel doonka ee wadani ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay dhallinyaradii loo qabtay xafladdaasi maxamuud bari iyo beeshef kushini dhammaan baxan inlay soo dhowaada soo dhowaada maanta waxaynu helnay xisbi inoo hiiliya gobolka Sool oo waxqabadkeenna dhallinyarada haddaynu nahay waa xisbiga wadani ay hogaaminayaan mas-uuliyiinteenna cabdirasaaq ugu horreeyo haddaan nahay dhallinyarada gobolka inaanu cuduuddeeda iyo maskaxdeeda iyo maankayagaba aanu ku taageerno xisbiga wadani anigu waxaan ku hadlayaa afka degmada Arcadeeye ka urur ahaan haddaan ku hadlo waxaanu ka soo digay roganay xisbiga maxaakimka isku sheega ee kulmiye ee mujaahidiinta iyo dadka umuladooxa ay hogaminayaan moralkayaga iyo maskaxdayada iyo taageeradeedaba siinayna xisbiga wadani annaga oo ka soo digaroganay xisbiga talada sheeganaya ee kulmiye soo dhawaada ayni leeyahay waxa la yiri hee degmo awr baa loo raraa dee awrku meesha uu raranyahay waad iska aragtaan baan u malaynaya oo meeshii roob ka daawan baa loo guuraa dayada abaar la degan yahay dhinaha abaar kuma hadho maadaama aad soo guurteen waxaa kaloo soo dhaweynaynaa hadafka ummadda shirkan isugu timid ama xafladan isugu timid hadafkeeda ku wajahan inay ka mid noqdaan xisbiga mucaaradka mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sool ayaa iyaguna halkaasi kelmada dhalinyarada maxamuud bare iyo beesha fuusini oo u soo digarogtay xisbiga wadani kana soo digarogtay kulmiye markaanu aragnay hanaanka hanashada leh dowladnimo weeg ee uu wado xisbiga wadani annaguna dan baanu bidnay waanu la raacnay ma ku midaysanahay dhallinyarada soo digarogatay ee ka soo digarogatay xisbiga kulmiye iyo kuwa ka mid noqday maxaanku yidhaahdaaye ee ka mid ahaanshaha uga soo qayb galay iyo taageerayaasha dhallinyarada kale haweenka intaba waanu mahadcelinayaa lix gaar aan u faraxsanahay waxaa inoo ballan inaan isku duubnaano shucaac iyo tafraaruq aan la isku kala farin haddaynu gobolka Sool iyo sanaag iyo cayn nahay buuhooda nahay waxa qofka buuhooda jooga u dana baa kaxudun jooga u dana kayagoori jooga waxa u dana baa kalaasaxanoo jooga u dana ka kala bayr jooga waxa u dana baa muxuu ahaa kawurur jooga u dana objectifkeenu waxa weeye xisbiga wadani taasi waxay ka mid tahay mid caddayn doontaa natiijada guusha ay wadani u gaari doono insha allah biidnillahi kariim xilan urur ee ku soo biirtay xisbiga wadani anigu awalba waan iska arkay in la yska soo daba dhacayo oo xisbiga wadani ay tahay gundhigii xisbiyada jeediyey ugu dambeyn xoogayaha maaliyadda xisbiga wadani cabdirsaa khaliif ayaa munaasabadaasi soo afay dhallinyarada sharafta leh ee ka kooban ururada dhallinyarada ee maxamuud bari fiqishin iyo gabooye halkan fadhiya madaxda xisbiga oo ugu horreeya gudoomiyaha xisbiga gobolka dhammaantiin marti sharafta halkan isugu timid asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaan kadib aad iyo aad baan marka ugu horreysa u salaamayaa dhallinyarada kala duwan ee lixda urur dhallinyaro ee gobolka Sool ee halkan isugu timid aad iyo aad baan u salaamayaa waana ugu hambalyaynayaa inay doorteen inay ka mid noqdaan xisbiga isbeddel doonka ah ee wadan inaad doorateen aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala inaad qayb ka noqon doontaan guusha uu hogaaminayo xisbiga wadani waxaan aaminsanahay waad ogtiinoo maanta galbeed waad arkayseen togdheerro waad arkayseen halkanna waad aragtaan hilaaca isu baxay waxaynu rajaynaynaa insha allahu tacaala inaynu isbeddel khayr qaba keenno oo ummadda Soomaalilan oo dhan wada Mawlid Cali Star TV Laascaanood.